أقوان كراسي السعودية مدى بلها اللوقف تاردية وحكا بارت دالكاسي يوغاندا أي هالكاسي لغسو قبقبيي إيدو شهادوين لغدو سياردية كاقيا بقالي سيمن هالكاسي سيدا فاهينتا وركا ونغسو ديري محمد يمني أو وربحينتا مقالة ذا كامبالا ينغسو ديري حفلت دان أولوغو قبطي مساجد كتوحيد مقالة ذا كامبالا أي وحا شهادوين لغدو سيني أي أردية صوماليات أو مدوحال بلها أقوان كراسي كو قادني إسلام مساجد كاسي iyadoona looga faa'iideeyay muddo hal bil ah oo ay fasax uga maqnaayeen iskooladii ay dhigan jireen jamciyadda tawxiid oo iyadu isu xilsaartay barnaamijkan ayaa abaalmarino ay ugu talagashay ardaydii ka qayb qaadanaysay aqoon kororsigaas ku gudoonsiisay madashaas iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen waalidiin culimaawdiin odayaal arday iyo marti sharaf kale waana halkaasi laga jeediyay hadallo dhiirigelin u ah ardayda iyadoona aad loo aamaanay dowrka culimada ay kaga jiraan bulshada dhexdeeda waxaa daruuri ah ilmahan soomaaliyeed wuxuu ka soo jeedaa dhul dadkiisii ay deganaan jireen loo odhan jiray soomaaliya waalidka marka waxaa la rabaa soomaalidu waxay tidhaahdaan kitaab gurigiisi loo diiday qoyaan allah baday hadii jeer kitaabku waa xaashiyo wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo cadceedda qabowga biyaha si loogu intifaaco wakadaalika ilmaha la mid ah haddaan waalidiinta nahay ilmihii waxaan keennay bay-o ama meel dikhowday oo ilmaha caqligiisa iyo siduu u labisanayo هذا الكيسي يدينتيسي كرشديسي نوع كستبا وحكا قادنا يا بي أدى كميرسن وحي لوران لها علمدا هرؤسو دياري داي هدي دين يهين يا هدي دبيا عد يهين با والا دميو وحرب مچيران وحا كلي هونو أنو قولي يا هاي أردادا وحان ليها وحاس آد ودان كود دالا وخرا أسي ودا الله أنا إنو كو غرب غلو وحا أتبر جلعسان وإلمها اللو ذو أردايا ودومك يا عروت وحا ذو أردايا وحا نقول سوا قدعنا وعلوم ذا إيو معلمين تا وحا وي إلهي لكابا المريو أننا يا أولادنا وحان لينا هاي إلهي وحي لك دفسية وحا معلمين تو إذن برتاي أيان ليه ardaydii iyagu dhameystay aqoon kororsigan ayaa halkaasi ku soo bandhigay hadallo ka tarjumaya aqoontii ay qaadanayeen muddadii bisha ahayd dhalinyaro yay jirnanimo ayaa duurna qaadine yaanan moodin dhaqankoo laga tago sharaf sharafi waa diine yaanan moodin qaabanaanta qurux qurxi waa diine saacaddaad khiyaar leedahay dunidan suushaaye nafta markaad sagootida hadhow soo ceshee malahee saaxiib iyo qaraabiyo tolkaa saacid soo dhimaye شيخ محمد عبد العزيز او كميدا جمعية دا توحيد اياك حق ورمية جمعية دا ايو سيدا وقيب قاتو وعي قلين تبل شدا ان درودان ساد اركيسين وحي كساب سانايد دورو شرعية ايا اهيد وحانا قبطي علماء مؤسسة توحيد ان وانا مركي لواد او اي قبطو ان حلية دا لحيرا دوكسية دا ساري اي مؤسسة وحي سوكان تا اردا صوماليات ee ku kala baxsan magaalada Kampala iyadoo uga faa'iideysay xilliga bisha oo ama holiday-ga uu yahay si ay u kobciso aqoontooda diimeed iyo midooda maadiga ah iyo waliba afka Soomaaliga oo qaar ka mid ah arday ku dhasheen waddanka Uganda gunaanadkii xafladan ayaa waxaa halkaasi kelmado dardaaran ah ka soo jeediyay imaamka masaajidka Tawxiid Sheikh Maxamed Cabdi Wali inteena maanta inta wada fadhida wax kale ma ah kaliya diinta sida uu gargaari lahaa wey dinta hadii loo gargaarina waxa weeye waxa ku jira nafcigeena adduunyo iyo kii aakhiraba nafcigeena adduunyo iyo kii aakhiraba qof kastoo inuu ku dadaalo diintan si u faafin lahaa qof kastoo inuu ku dadaalo diintan si u baran lahaa mu'assasada tawxiid ee magaalada Kampala ayaa muddo bil ah waxay aqoon kororsi u qabatay arday soomaaliyeed oo wax ka barata dalkan Uganda aqoonta ardaydan la siinayo ayaa isugu jirta shariicada Islaamka, maadiga iyo sidoo kale luqadda Soomaaliga oo ay adag tahay inay badanaa ka bartaan iskuulada kale ee dhiganayaan. Gabagabadiina waxaa la gudoonsiiyay shahaadooyin abaalmarin ah oo ay ku muteysteen muddadii ay soo dhiganayeen aqoontaasi. Maxamed Yamani, Somali Channel, Kampala.